maanta wada yeesheen guddiga heer qaran ee kahortagga caabuqa coronavirus-ka ee Soomaaliland uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ana guddoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa waxay sheegeen guddigu inay soo saareen awaamir iyo sidoo kale qaraar ku aadan dhanka duulimaadada dalka soo dega kana baxa qaaradda Yurub iyo sidoo kale Ameerika iyo diyaaradaha bareefadka ee dalka yimaada waxayna guddigu sheegeen in kahortagga xaaladda degdega ah ee cudurkani caabuqa ee safmareenka lagaga hortagay isla markaana qayb ka yihiin awaamirtan iyo fariimahan ee maanta soo direen guddigu kulan maanta yeeshay ayaa waxay soo saareen warmurtiyada ka dhanaah inay joojiyeen dhammaanba duulimaadadii ka dhanka qaaradda Yurub iyo sidoo kale waqooyiga dalka Ameerika warmurtiyadkaasi oo nuqullo ka mid ah soo gaadheen qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa waxaa lagu yidhi guddiga heer qaran ee u diyaar garowgaya kahortagga xanuunka COVID-19 oo shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ahna guddoomiyaha guddiga mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici waxay maanta taariikhdu tahay 29 March 2020 shir ka yeeshay khatarta sii badanaysa ee xanuunka coronavirus guddigu waxay qiimeyn ku sameeyeen rakaabka ka imanaya dalalka Yurub iyo waqooyiga Mareykanka ee u soo safraya Soomaaliland kuwaasi oo laga cabsay qabo in qaar ka mid ah rakaabkaasi ay qabaan xanuunka COVID-19 ayna dalka ku keeni karaan khatar aad u badan iyo sidoo kale ku faafid cudurkaasi maadaama uu dalku ka badqabo waqti xaadirkan ilaahay kuma keene sidaasi daraaddeed guddigu waxay go'aamiyeen in laga bilaabo maalinta Isniinta ay taariikhdu tahay 30 March 2020 aanay dalka soo safri karin rakaabka ka imanaya wadamada Yurub iyo sidoo kale waqooyiga Mareykanka dhammaanba diyaaradaha Soomaaliland yimaada waxaa lagu wargelinayaa in rakaabka ay ku soo socday Soomaaliland aysan u soo qaadin karin dalka isla markaana aysan ka soo qaadi karin dalalka Yurub iyo waqooyiga Mareykanka الله مهدلي مدحوني كحيجين كالسومالان أهنا قدوميها قدقة وديار قروغة كورتقة حنوكا COVID-19 مدني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي سيدا سينا وحا لغو يلي ورمرتياد كاسي كسو بحي كلان كنا يمان تاوضا يشين قدقة هر قرن اي كورتقة حالة دك دك عدر كا COVID-19 سومالي لان هزي يشي دوانا هم بوحا اتشرتي خلاف دنك هاوضا اي سومالي لان يسيدو كلا سوماليا iyo sidoo kale diyaarad laga leeyahay waddanka Ethiopia looga magacaabay Ethiopian Airlines oo yana dalka u soo guraysay rakaab kala duwan kuwaas oo ilaa waqti xaadirkani karantiil ugu jira mid ka mid ah hoteelada galbeedka magaalada Hargeysa ku yaala kuwaas oo ay ka mid yihiin dadyo madaxa iyo sidoo kale siyaasiin oo ku karantiilaysan hoteelkaasi oo ay keenan diyaaradaha kala duwan ee laga leeyahay dalka Ethiopia oo maalmihii lasoo dhaafay dalka si isdaba joog u imanaya isla markaana khalkhal dhanka safgarashada guddiga iyo sidoo kale xukuumadda iyo shacabka abuurtay haddaba amarkan iyo awaamirtan ay soo saareen guddigu maanta ayaa waxay ku aadan tahay ma ka hortagi doonaan diyaaradihii bareefadka ah iyaguna ka imanaya dalka Ethiopia awaamirtan ay maanta soo saareen waa su'aasha maanta taagan